halkani waa barxadda lagu talagalay in munaasabadda 17-ka May ee fooda inagu soo haysa madaxweynaha Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kala duwan ay fariisan doonaan isla markaana salaanta ay kaga qaadan doonaan ciidamada kala duwan ee goobtaasi maraya. Goobtani waa barxadda ka horeysa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada qaranka. Halkan waxaa ku ganacsan jiray dadweyne kala duwan oo ka mid ah shacabka Soomaaliland, kuwaasi oo saaka hawlgal lagu sameeyay goobtani lagu baneeyay. Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada oo isagoo hawlgalkani horkacayay, isla markaasina waxa uu ka waramay ujeedada ay goobtani u baneeyeen. Hadalladii agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bilana waxaa ka mid ah: horta runtii tan qaran baa looga baahday, waxaa laga dhisayaa tribune ama barxadda salaanta lagu qaatay 18-ka May, waana meeshii ugu habboonayd. Marka horena waxay ahayd meel ay leedahay wasaaradda isgaarsiintu, hanti qaran bay ahayd, dadkii deganaana way garowsadeen in maanta loo baahday. Markii dee danta shaqsigaa timaaday, marka danta qaranka timaada, ta qarankuma sarreynaysa, taasaana la isku raacay, iyagana waan isku waafaqnay. War waxaan la qaban karna waan la qabanaynaa, waan nidhi waxaan idinku ambabixin karna, idin ku rari karna waan ku rarayna. Dee iyaga laftigooduna marka waxaa dadku si waaqaca wada hadlayo, ee aanay xumaani ku jirin niyad samiina ku jirto, dadku wax kasto adag waa la isku qaabilaa, waana la isku aqbalaa. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.